beeraha dhul bahantay ayaa weerar ku qaaday habeenimadii xalay ahayd deegaanka Uudanle halkaasii way ku dileen laba nin oo haybahan ka soo jeeda beelaha Habar Jaalo shaqalle Saciid Roble iyo Cabdullaahi Saciid Roble oo walaal ahaa ayaa ka dhigaaya dhacdada tan mid xanuun badan meel la ku wada dhintay ficiladaasi ay dableedo hubaysan fuliyeen ka dib deegaamada tan ayaa iyaguna soo dilay saddex nin oo beelaha dhul bahantay ah sida ila wareedyo hoose xuquuqaal u xaqiijiyeen deegaanka Uudan leh ayaan deganayn dhinacyaduna waxa ay isu urursanayaan gurmad warbixinteena ayaan ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay jiidda dheereran ee gobolada Sanaag Sool iyo Togdheere ay deriska ka yihiin beelaha dhul bahantay iyo Habar Jaalo ayaa nabadgelyadeedu ahayn mid degan labadii sanadood ee ugu dambeysay iyadoo ay gaadashada iyo isugaarsigu ay aad ugu badnaayeen dhinacyaduna si weyn ayay u hubeysan yihiin inkastoo ay ku horeeyeen jabhadaha iyo abaabulka beelaha dhul bahantay beelaha Habar Jaalana markii ay arkeen ood wadaagtoodii oo si weyn u hubeysan waxa ay ku khasbanaadeen inay samaystaan ciidan beeleed iyo gaar ah oo difaaca deegaamadooda inkastoo dadka reer miyiga abadigiisu ay hubeysan yihiin mararka qaarkood ayaa waxa dhacda dablay hubeysan inay sidan oo kale u geysato dilal qorshaysan oo aan la filaynin iyadoo gaadashadaasi ay ku badnayd sanadkan 2024 beelaha dhul bahantay oo ciidamadooda jabhada ahi ay ku kala daadsan yihiin deegaamadooda iyo suudimaha ay wadaagaan labadan beelood ee ay iska soo galaan waxna ay meelo kala duwan ka geysteen khasaareyaal kala duwan oo iyaga u qorshaysnaa hase yeeshee dhinaca kale aanay filaynin deegaanka Uudan leh oo xuduudka Itoobiya ku yaalla kana tirsan gobolka Togdheere ayaa habeenimadii xalay ahayd ay beelaha dhul bahantay laba nin oo walaal ah ku dileen kuwaasi oo ila wareedyada ay xuquuqal helaysa ay sheegayeen inay geel hor hurdeen markii la qabtay waxaana jirta utumo iyo gudubo u dhaxaya had iyo jeerba deegaamada tani oo sababa mararka qaarkood inay sidan oo kale nabadgelyadu faraha ka baxdo markii ay dhacdadaasi dhacday ayaa deegaamada Uudan leh ay qaadeen weeraro dhinaca beelaha dhul bahantay ku aadan kuwaasi oo ila wareedyadu ay sheegayaan inta la xaqiijiyay inay nin soo dileen halka ay warar kalena sheegayaan inay intaa ka badan tahay dhimashada dhinaca kale oo ilaa saddex nin ay soo dileen intaasi kadibna nabadgelyada deegaankan ayaa faraha ka baxday dhinacyaduna waxa ay bilaabeen inay gurmado iyo maleeshiyaad hubaysanaysa soo hor fadhiistaan deegaan welibana waxa uu ku khasban yahay inuu isdifaaco fuliyona qorshihiisa gaarka ah ee uu isagu doonayo maadaama uu aanay jirin dowlad awood badan oo kala dhex gasha soomaalilandna ay ku mashquulsan tahay loolanka doorashooyin iyo hirdanka lagu kala riixanayo kursiga kaasi oo iloosiinaya shacabka xaaladaha kale ee taagan ciidamada SSB ee madaniga ah ayaa ku sugan aagag badan oo ay deegaamada tani iska kulaalayaan sida oo kalena xilli walba uu ka qarxi karo dagaal ay faraha isku saaraan wararkii ugu dambeeyay laga helayo deegaanka Uudanle ayaa sheegaya in aanay wax dambe ka dhicin labadaasi dhacdo wixii ka dambeeyay balse waxaa laga dareemayaa sansaan colaadeed iyo abaabul ciidan oo ay labada dhinac isu diyaarinayaan wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.